marka sida ugu soo baxdo wax tagaysa saddex dhibcood xagga sare kadib waxaad ka sii dooranaysaa view centric west dhammaan gebi ahaanba dadkii aan codsiga u dirsaday ama inaan fridis la noqdo waa kuwan waa 111 qof dadkan muddadaad u diratay iyo muddadaad request fridis u dirsatay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waa salaam iyo akhyaarta qiimaha sharafta leh ku soo dhawaada muuqaal kale oo aad iyo aad u xiiso badan muuqaalkan waxaa kaga hadlaynaa sida aad uga yaro noqon lahayd ama aad uga noqon lahayd friendly request wax la yaqaano yacnii dad baad codsi u diratay facebooka oo codsi uga diratay in laga aqbalo amay friendis kula noqdaan kadib way ka aqbali waayaan ama way ka dhaga adeegeen markaa sida taa ugala noqon lahayd oo dib uga sii ceshan lahayd friendly requestigaagii ayaan maanta muuqaalka kaga hadlaynaa haddaba kusoo dhawo muuqaalka oo dhammaystiran hadday tahay marka koowaad aad soo booqatay channel ka fadlan subscribe saar sidoo kale like saar commenty share intaba nala wadaag warren waxaad gelaysaa facebookaaga ayaad gelaysaa facebookaaga markaad gashid uu sidan kugu soo baxo waxaad tegaysaa qaybta saddexda xariiqood istriyaala ayaad tegaysaa kadib qorqor ayaad ujiidaysaa kadib waxaad tegaysaa ku qoran tahay friendis ayaad tegaysaa friendis markaad tegtay qaabkan kugu soo baxayaa kadib waxaad tegaysaa halka ku qoran tahay see all ay ku qoran tahay madhammaanteed ba arag marka sida kugu soo baxdo waxaad tegaysaa saddexda dhibcood xagga sare kadib waxaad ka sii dooranaysaa view centric west dhammaan gebi ahaanba dadkii aan codsiga u dirsaday ama inaan fridis la noqdo waa kuwan waa 111 qof dadkan muddadaad u diratay iyo muddadaad request fridis u dirsatay halkan ayuu kugu soo sheegayay kan 2 casho ka hor kan 3 casho ka hor kan 3 casho ka hor kan 2 week ka hor kan 2 week ka hor dhammaan wixii isku midana meel buu ku qorayaa adigu ilaa sanad ilaa bil wax dhammaan uu ku kala sheegayaa intii aad u diratay aanay ka aqbalin kan 4 week wax adigu ilaa bil ka gaadhay ilaa sanad ka gaadhay dhammaan sidan kugu qorayaa oo aniga waa 111 qof ayaan friendly request la wadaagay aanay ka aqbalin mujil muul ka bixiya iga dhiga adeegyaa markaa sidaad uga noqon lahayd maanta muhiimadda casharka aan ku hadlayno dadkaa friendis ayaa istiri la noqo ama request friendis ayaa u dirsatay haddaba sidaad ugala noqon lahayd haddaad doonaysa inaad kula noqotid oo dadka aad gebi ahaanba aad kaga wadaacdid oo iska daysid saaxiibtinimadooda ama inala saaxiibtid waxtaabanaysa halkay ku qoran tahay cancel taasaad la wada dhacaysaa kadib cancelta haddaad la wada dhacdid gebi ahaanba wax friendis request ood aad u dirsatay codsi oo yacni ku oolaya meesha ma yaalaan hadeer waa 99 111 baheed saas ayaa dhammaan gebi ahaanba ugala noqon kartaa friendly requestigaagii sidoo kale haddaan dib u noqdo halkan waxaa kaaga muuqda dadka codsiga kuu soo dirsaday waxay gaadhayaan dadka codsiga isoo dirsaday ama friendly request isoo dirsaday aniga iga soo codsaday waxay gaadhayaan 211 mana aha dadkan inaan ka dhiga adeegay ama inaan xaasilaayo wax iga buuxa iga buuxa oo waayo gebi ahaanba wuxuu qaadaa facebooku 5,000 ayuu qaadaa friendis markaa follow ayaan u furtay qofka ay raba inuu naga soo biiro ama ka mid noqdo asxaabta igala saaxiibka xagga facebooka follow ayuu soo dhihi karaa laakiin kan kama aqbali karo waayo iga buuxaa 5,000 way buuxdaa marka muuqaalka intaasaan ugu talagalay muuqaalka dadka shilagsar sidoo kale commentiga igula wadaag waxaad fahmi weyday iyo dhammaanba waxaad jeceshay inaan kasoo hadalo mar walbaba aad iyo aad ba mahadsantahay thank you